halkan ayuu isugu yeeray musharax liban golaha shacabka ee Soomaaliya ee 2022-2025 Cabdiqaadir Cali Faarax odayaasha dhaqanka haweenka aqoonyahanada dhalinyarada iyo salaadinta beeshiisa oo ujeedka isku yareeytaankooda u ahaa inuu weydiisto matalaadooda siyaasadeed gaar ahaan kursiga beesha Cabdulla Sacad ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya musharax Cabdiqaadir oo ah aqoonyahan ka soo shaqeeya dalka iyo dibaddiisa isla markaana ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyay ee baarlamaanka galmudug ayaa waxa uu maanta Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan kursiga beeshiisu ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya odayaashii waxgaradkii haweenkii iyo dhalinyaradii goobta ka hadlay ayaa sheegay in musharax Cabdiqaadir uu mudan yahay kursiga uu mataladiisa doonayo kana samayn karo isbeddel siyaasadeed oo muuqda waxa ayna sheegeen inuu yahay nin xilligan wax muuqda ku soo kordhin kara dadka uu matalayo dhalinyaradu waxay u baahan tahay xildhibaan dhab ah oo matali kara ogna inuu ku fadhiyo kursiga Cabdallaha waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay ogaadaan Cabdiqaadir Cali Faarax mar koowaad ninku taleefanka qabanaa inuu yahay labo nin la arki karo inuu yahay saddex nin meel loogu hagaag inuu yahay anaa ballan qaadaya dhalinyaradii oo shaqo u baahan xildhibaanka inay arki karto taleefan uu ka qabanaya anaa ballan qaaday waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanka musharax xildhibaan ekis xildhibaankii hore ee galmudug oo isku kaaya keenay xafladda quruuxda badan dhigay mudane Cabdiqaadir Cali Faarax asagana waa u mahadcelinayaa runtii intaan oo jamaamiir oo bahdiisa inuu isku keeno Cabdiqaadir Cali Faarax waxqabadkiisana waa la yaqaan saakana tabeelahaasu soo dhegsaday weyna horteeda ka muuqda waa musharax u socda golaha shacabka ee heer federaal asaguna asaga maanta miiska noo saarane mudnaanta koowaad buu naga leeyahay oo aan leenahay soo dhowow ku soo dhowow waa kula garab istaagaynaa waa lagula garab galayaa insha allah waana lagugu ducaynayaa waxaan leeyahay wiilka halkaa noogu yeeray oo yiri xildhibaan baan rabaa waxaan leeyahay hadday kheyr kuu tahay ilaahay ha kuu sahlo hadday kheyr kuu tahay allah kuu sahlo hadday kheyr kuu tahay oo abshir kuu tahay allah kuu sahlo aad baan inkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo aad uga soo qayb gasheen shirka iyo sidaad isku dhagaysateen waxaan jecelnahay raayigii la jeediyey oo walaalihii iga horreeyey ay jeediyeen inaan ducadiina aamiin niraahno taladiina aan ku shaqayno ilaahay idankii midnimada ayaana ka weyn xildhibaan hebel la siiyo waxaa ka weyn oo ka macno weyn oo ka gudo weyn in la mideeyo maskaxda iyo muruqa beesha halkan fadhida taasna waxay ku imaan kadhaa isqadarin iyo ismaqal iyo isla tashi waxaan leenahay marka xildhibaanku soo dhowow kuwaa kaa horreeyey kuwaa kaa dambayn doona ilaahay idankiis meeshii kayra yaan mar walba anagu ilaahay ka baryayna Cabdiqaadir Cali Faarax ayaa ugu horreyn ka hadlay waxqabadkiisii intuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug beeshiisana uu ku matalayay baarlamaanka koowaad ee galmudug iyo waxqabadkiisa marka uu ku guuleysto kursiga baarlamaanka federaalka ee uu hadda doonayo isagoona codsaday in kursigan lagu garab istaago sidii uu ku heli lahaa aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee galmudug waxaana maanta rabaa hortiina inaan idinku sheego inaan u sharaxanahay xildhibaanka golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021-2025 waxaan rabaa inaad idinku matalo haddii aad ii ogolaataan waxaan kaalin weyn ka soo qaatay abaabulka iyo wacyigelinta jaaliyadda Cabdalle ee qurbaha ku nool siday isugu duubnaan lahaayeen dadkoodana ay wax u tari lahaayeen waxaan kaalin weyn ka soo qaatay dhaqaalo aruurinta qurba joogta Cabdalle si wax loogu qabto agoonta iyo danyarta beesha si ay u helaan goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad waxaan kaalin weyn ka soo qaatay dhaqaalo aruurintii wadada gob ee hobiyo iyo kaalkacyo isku xirta waxaan waxbarasho firiya u diray lix dhalinyaro ah oo beesha Cabdalle ah waxaan kaalin weyn ka soo qaatay dalacsiinta saraakiil ka mida beesha Cabdalle waxaan kaalin mugle ka soo qaatay daboolista baahiyaha arrimaha bulshada sida isbitaalka Bandiiradley iskuulka Bandiiradley iskuulka Dagaari iskuulka Galinsoor iskuulka Qarsoni iyo
dhagaxdhigii MCH ki deeqlo Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet